وحل دبان جافين ويليامسون ومورتا اي بس اسنت اي فالدنا وركو وانا غليكي محمد وعمر شيخ ابراهيم موشنكي غديدا قوسiga Soomaaliland iyo baarlamaanka UK horkeen ilaa xil dibaan Gavin Williamson oo lagu wadeey inay qabsoonto 24kii bishan oo ku beegnay jibciihii aan soo dhaafnay ayaa baaqday arintaasi ayaa u baaqatay isbeddel ku yimid fadhiyada baarlamaanka Ingiriiska waxaana la sheegay in mooshinkaasi uu ka mid yahay qodobada nidaamkooda caadiga ah qaadanaya isla markaana dib loo mudayn doono xilliga uu noqonayo maadaama fadhigaasi dib loo dhigay xafiiska wakiilka Soomaaliland ee Ingiriiska ayaa sheegay inaan waxba ka jirin dacaayadaha ay faafinayaan cadawga Soomaaliland kuwaas oo sheegayay in mooshinkaasi la joojiyay mooshinkani waxa uu noqonayaa kii labaad ee noociisa ee xildhibaan Gavin Williamson oo kaashanaya saaxiibadiisa baarlamaanka Ingiriiska ee taageera Soomaaliland ay horkeenaan baarlamaankaasi Ingiriiska waxaan u mudan yahay in geesigaasi lagu garab galo taageerada Soomaaliland ee uu banbaxay isagoo akhriska labaad ku soo qaadan doona qodobo waaweyn oo baarlamaanka UK uu kaga codsanayo in xukuumadooda ay ku booriyaan aqoonsiga Soomaaliland iyo wax la qabsashada Soomaaliland intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim waxaana halkan ka soo jeedinayaa anigu Asaabi Cabdi Goole.